كروي كملت تبغى سوي كراي كروي حلوس بقى كراي وهكذا عن مسؤولية الحكومة عدة هاي سايس كره مدافع عدة إذا كو جراع يسي عدة إذا كو ديارنا يسي عدة إذا كو ذي عدة إذا كو هاي يسي ولا شيء نبي هايين أو قلن كم ذي قلن أنا قاعد نبضون هروس عبد الرحمن آذن كنا نال مقالة كروي شيء جرايت شيء جرايت كانوا حانو قبتي وحكر ما أهان بنتلان وحيرها إسوم مرتاي سيدا إيتاي والوغي هاي بنتلان سيدا إيكو سعوتاني والوغي هاي سيدا درادة ما داما وقتي لماتكي وكهري وحكاير بلي دوري يتوان عشو لغا بلود وحكاير لغا بلود أي مين لغا بلود نوفمبر ديزمبر كهري وحانو عطسان إن سيابا هلو هلا يقبل هذا لغا دايو قبل هذا شعب كتشوغ وضياش كتشوغ وحقارد كتشوغ قبائل كتشوغ ودد كياغي دد كياغي انا انسي كلا لو اذيك سيدا محبونا سيدا دراد يد نبادون حرقو وحنوغا ديگا ياكو نبادون حرقو اي رق اللمتك اه اي رق السعيد سياد سعيد عرطان ايو نبادون حرقو رق اها اي اذن دولار اي نبانك وضياش اها halkan anaga nala jooga garow Saciid Cabdulla haydana watay oo boosaas u diray haddana uu ka khudbeeya oo qaybta xayeysiinta u qaabilsana odayga sida daraadeed haddana la soo istaagay ay aflagaadii ilhaamo in ay ku sameeyaan madaxda iyo dadka iyo umada reer Puntland kuna samahan odayaasha hadlay ee xalay hadlay oo yiri waxaan nahay odayaashi bari hadeeyeen Cali Jibraayil hadeeyeen Cali Sulaymaan hadeeyeen Cali Jibraayil hadeeyeen dashiishe hadeeyeen waa tolkay waa maadeertay kumana haboona in sida allaaleysay doonaan in u hadlaan kumana haboona inay dhilla ku tilmaamaan qof bilow aan iyo bashar oo nool ilaahay abuurtay waana gif kalmad saxna ma aha sida daraadeed tan labaad waxa ay tahay xasan waa musharax madaxweyne كما علين كرتان قبل كبري من هو رستاي كرتان ماذا في إذا عدة إذا كو جراع يسي عدة إذا كو ديارنا يسي عدة إذا كو ذي عدة إذا كو هجاي يسي ولا شيء نبي هاين أو قلن كم ذي قلن قلن بعلم بروان كها وزارة أمن عن شو قانقة نك كوجه قامين يدك ككوه يا قلن بوها نك كو جراع يا قلن بوها نك يدك كهج بابين يا قلن بوها نك محكمة هركين هاي واسعة هذا إذا وحكو جيسنا كل غلقان سيدا دراديد نيكا وحكو جيستي او ديبكا كو جيستي او كولا يميد و ترادا دالك دالكا نيكا يو مدحوينها ترادا دالكا وإلا وذها يي مدحوينو ترادا إلا إي حد أساقا هيو إلا إي حد أن أمدا أساقا كو قلقران هاي إلا إي حد أساقا قفي عدلا وريغا أمدا إسرائيل لكا هين إسيمادا قفي عدو غتوابين إسيمادا كهلين إسيمادا قادن إسيمادا أغران إسيمادا أن رين قفي عد بو كل واقعي قفي عد إنه قيمها قفي عض وصمين كرا وذي كرا ولا قيمة ولا فيري كدي مركل أجاده إنه سو وذي كرين سيد عبد الله هيدني وحل وحل ترتيب لو سو كذي على ما ذهب من تلان أيوة أي مغليان وما ذهب أي مغليش وحل سو كذي إنه وقت جي مدة من تلان حلت كيس ودم هذا إسلام ركانة سيدي أكويم أكورتشي مدحونه أرمهاس تلوين كأمد إسيان aad buu uga dhagaadkaaday badana iyo qoriga iyo dilka iyo gacanqaadkana waxa ay ku timaadaa marka ay timaado Rajabeel amni darro iyo talo keligii qaadashaa tan odayaasha boosaasan waxaan leeyahay oo laba qodob baan u kala qaadayaa odayaasha boosaasan waxaan leeyahay boosaaso shacabiyad badan baa ku nool khayr Allah siiyo umad badan baana degto qabaail badan baana degin mudug iyo nugaal iyo bari waa isku mid dalku wax la kala leeyahay ma jiro sanaag waa sidoo kale wax la kala leeyahay ma jiro dalka reer Puntland qof kasta oo musharaxa uu ka day kara waa ka khudbeyn kara waa ka hadli kara waana soo bandhigi kara musharaxnimadiisa xaraga uma diidi karo oo oday uma diidi karo oo weli yaro darbi intuu cay la istaago uma diidi karo musharax la wax loo diidi karaa ma jiro annaga nugaale ciid uma diidi karno nin reer nugaaleed baana ciid aan u diidi karaa haba yaraatee ma jirta nugaal sidaa daraadeed intii nugaali waxa ay qabtaan qabaa nugaali waxa ay rabtaan rabaa nugaali waxa ay diidantaan diidana waxaan ahay qofku nool nugaal degan environment-ka barina waa gurigeygii sidoo kale waa labadeedii gacmood sidaa daraadeed
nimanka umada kala guraayo ee leh laba gobol baan kala nahay na kala kaxeeya adeer shari markuu cabdullaahi isku garaacay na kala kaxeeya maadan lahayn markuu adam isku garaacay na kala kaxeeya maadan lahayn markuu galanku garaacay na kala kaxeeya maadan lahayn markuu ilaa cabdullaahi dana hadda madaficda galanku la adeegsanay na kala kaxeeya maadan lahayn waxa way umada reer Puntland waxaan u sheegaynaa far kaliya foolma meedho isku mid baan wada nahay gacmahooda jir baan wax ku wada qabanaynaa insha Allahu tacaala nabadoonadayda bari waxaan oranayaa nabadoonada reer Puntland iyo kuwa reer Puntland guud ahaanba waxaan leeyahay iyo kuwa mudug iyo kuwa sanaag iyo kuwa soolba waxaan leeyahay Puntland waa Puntland Puntland qof laga xigay qof laga leeyahay midna ma jiraan talada dalka war hooy hal la joojiyo amni xumada la wado waxyaabaha ka socda garowga gudaha waa dareemayna waxyaabaha habeenkii la soo galiyay waa ognahay waxa ka baxo waa la soconaa anigu shakhsiyan si gaar ah baan ula socdaa waxyaalo badan oo amni darro keeni karo in ay sameeyaan qolyaha xukuumadda hadda gacanta ku hayso ciidamada lagu soo gurayo magaalada oo lagu soo daabulayo garowga caasimadda ah ciidamada aan munaasabka ahayn hal laga daayo hal la joojiyo sidaa daraadeed waxaan tala ku soo jeedinayaa shirarka cayda ah aflagaadada ah ilhaamada ah dhaqan xumada ah munaasabka aan ahayn dadka kala dilayo waa in la joojiyaa wax aboon ma aha wax ummadda qabatana ma aha intaasaan kaga baxayaa taageerayaasha Saciid Cabdullaahi Dani haddaa qof iyo cod rabtaan qofi cod idinkoo aan qori la soo gelin idinkoo cay la soo gelin idinkoo ilhaamo la soo gelin qofi cod haddii la idinku raacana okay haddaan la idinku raacina aada wa sahlan muddadiina 5 sano ahayd waa idinka dhamaatay 5 sano hadday ka dhamaatay ha ku talagelin in ummada mar saddexaad xasuuqdo oo adoo hore u xasuuqay aan lagu xisaabtamin waxba lagu weydiin maalin walba TV soo hor fadhido oo ah tirahdo qofi cod baan qabanayaa sidaasaan ku qabanayaa sidaas ay ku soconaysaa munaasab maahan wixii ka dhacay boosaaso iyada wax la iska weydiin wixii ka dhacay garowe iyada wax la iska weydiin garowe kama leedahay boosaaso wixii ka dhacay garowe wax culus baa ka dhacay wax ka dhacna mas'uuliyadeeda xukuumadda cid haysa iska leh in cid kale lagu la wareego xaq maah sidaa daraadeed waxaan anagu qabaa hal la joojiyo siyaaba hadallada ah ee aan munaasabka ahayn waxaan u soo jeedinayaa culimada reer Puntland ee isku duuban culimadu inay kaga hadlaan masaajidada oo ay kaga hadlaan in ay ka hortagaan dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo waxyaabaha ka jira dalka gudihiisa wayna ogyihiin yeesan ka seexan fatahaadaha kama seexdaan gaajada kama seexdaan dhibka kama seexdaan dabka kama seexdaan faqriga kama seexdaan maalinta la waayo roobka iyo raxmadda oo ilaahay yare la taqnaado min raxmatillaah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an wa loo istaago abaara loo ururiya ha loo istaago in Puntland badbaado adag bay uga baahantay in cabdullaahi dhinay xaggiisa